xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa daha looga rogeeyey macad cusub oo la magacbaxay macadka Darul Macrifa Institute oo lagu baranayo culuumta diiniga iyo tan maadiga ahba, waxaana lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xafladda furitaanka macadka Darul Macrifa waxaa ka soo qayb galay culimaawadiin oo ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, aqoonyahanno, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. ugu horreyn waxaa warbixin kooban ka siiyey dadka ka soo qayb galay xafladdan aasaasaha macadka Darul Macrifa, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan Boobe. macadka aan hadda tilmaamaynay Darul Macrifa lilculuum sharciya wuxuu ku yaallaa yani bays ahaan marka la eego maqarkiisa ama meesha iyo goobta uu ku yaallo waa 5th Street dabaqa loo yaqaano Muyaale Shoobin oo ku dhegan Alxabiib. Waa dabaqa afraad ayuu macadku ku yaallaa. maadooyinka lagu baranayo iyo mawaadka lagu baranayo iyo qaybaha uu ka kooban yahayna waynu tilmaanay. laba qaybood buu ka kooban yahay: qayb akademiga oo leh maraaxiil kala duwan oo afar heer ah, iyo qayb xifdinta mutuunta iyo xalaqaadka loogu talagalay oo iyadana loo diyaariyey manhaj marxalad, yani manhaj waqtiyeysan oo maraaxiil iyo adwaar maraya, marxalado iyo waqtiyo kala duwan maraya. isagana insha allahu tacaala waxaa loogu iman doonaa wixii faahfaahina ofiska loogu iman doono. martiqaadka aanu ku martiqaadnay oo maanta aanu isugu nimi acyaantii iyo culimadii yani markaa soomaaliyeed ee Kenya, raggii ugu caansanaa qaybo ka mida aanu ku martiqaadnay ayaanu meeshan iyo madashan aanu u joognay. marka macadku halkaasuu ku yaallaa. dhammaan waan soo dhoweynaynaa dadka danaynaya diinta inay bartaan, hamiga sare uu ku jiray risaaladan inay xambaaraan doonaya waanu soo dhoweynaynaa insha allahu tacaala. sidoo kale qaar ka mid a marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladdan ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan macadka Darul Macrifa. dadka hawshaas isu taagay oo ku soo biiriyey intii hore ee jaamacaadka iyo macaahidda iyo dacwadii iyo masaajiddii intii inooga socotay ku fikiray oo qaabkan isaguna xoojinahaya oo dheeraadka gaarka a leh keenay baan aynu mahadcelinayna. wallahi yashkur innaas allah yashkur illah. waxaan aad ugu mahadcelinayaa Darul Macrifa, Sheekh Cabdiqaadir iyo dadka soo abaabulay markaysa xafladdan maanta. aad baan ugu mahadcelinayaa. waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shaqada ay rabaan inay qabtaan oo ah machad ku salaysan cilmiga sharciga ah. cilmi rasuul imaam shaafic uu yiri alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu wamaa siwa dalika waswaasu shayaatiin. cilmi haddaad maqashaan ilaahay baa yiri, nebi maxamed baa yiri calayhi afdalu salaatu waltasliim. wixii saddexeeya waa fahamkii saxaabada ogaada diinteenna. xifdiya kelmaddaas diinteennu waa qur-aanka, kitaabka ilaahay, sunnada saxiixa ee nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo loo fahmo salafu saalix say u fahmeen. annaga lafteedu xiriir baa idinla yeelanaynaa. qofka wax barta waa in shahaado la siiyaa. marka lucknow nadwat ulculamaa waxay bixiyeen faadil kaamil, khasa maaha inaad bixisaan baklariyos iyo waxaad bixin kartaa shahaadaad oo adinka ka qaadateen culimmadii hore aad ka qaadateen. annagana jaamacad raaf ahaan hadda maajisteerkii dufcadii u horreysay way baxday. hadda PhD-dii doctoraadii baan bilaabaynaa. waan idin soo dhoweynaynaa macadulmadiin. ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray Sheekh Maxamed Cabdi Umal isagoo dadka ku baraarujiyey inay muhiim tahay inay bataan goobaha lagu baranayo cilmiga diinta Islaamka. waa mashruuc soo kordhay oo ku soo biiray dacwadeenna iyo tacliinta. waa markas cusub. waxaan rajaynayna insha allahu tacaala inuu wax soo kordhiyo. waxaa muhiim ah maraakiistu ha badato, goobaha tacliintu ha bataan, laakiin mar walba waxaa muhiim ah tayada, wax taya leh oo namuudaji ah in la keeno. waana rajaynayna insha allahu tacaala inuu qayb ka noqon doono barnaamijkaas, innagana insha allahu tacaala inaynu ka faa'iidaysanno oo jaanisyadaasi ayna iska dayacin.
oo diinteena aynu baranno oo ruuxu uu jahliga ka baxo wax ka qaalisan ma jiro. Dunyadaasoona waxaa ka qaalisan hal xaraf oo diinood barato. Ilyas Cabdiqaadir Jimcaale, Ilyas Lafoole, Kalsan TV, Nairobi.